dhibatuu ku dhinto ama uu ku badbaado? Arrinku u yimi bariis un baynu siinaynaa, war bariis wax dhaama ayaynu looga baahan yahay. Nin kale inu meesha ka dirro, war gabadh cusub buu guursaday, reer buu leeyahay, meeluu digaa buu u baahan yahay. Ilaa iyo maanta jeel buu ku jiray, war ilaa iyo maanta magaalo yaroo laydhaa Luxembourg buu jeel ku jiray, ayuu ku jiray oon qof madoobama joogin. Dhowr iyo soddon kaa sano dad muu arag, dad halkana ugu horreysa ugu yimi. Ninkanu wax badan dee odhan maaye, wuxuu qabtayna waa garanaysaan, wixii uu inoo qabtayna war dadkan oo dhamma waa dadku.